waxa dagaal ka jira naad Soomaaliye ama hadda su'aal yar ay dhalin ama hadda la isoo yar ay dhalin inaan soo buufin dagaal ka jira haddii aad tan baad dhalo dhiga yar boo ma jirteen iyo wixii kooda bisaa ka galayna balan baan ku qaaday inaan gacanteeda ku dilo sabtan afartan konton lixdan intii awooddeedu noqotaba waa ugaarsanaya kuwan maraxaan iyo ma jeerteen maybal baantii ogaadeenkii uu isdiiyay koox ku jira baantana uu isku waaran yahay ogaadeenna waa ninka xabasiga la dagaalamay laakiin ma jeerteen iyo maxaa lagu dhahdaayay maraxaan war maalin ba way jow hargeysa kumaan arkaa udeelka la yidhahda xadhwanaag ayna isku soo galay inteeda yar bakdayda fidinaya waa dikhi dhammaan waa dikhidkii yaabi ku raadnaay cano tobigii meel laga socon ore oo inteeda horta arrinta dabeedna waa another one minute and then no more xadhwanaag baan ku qabsaday wallaah marexaan buu ahaa maridaarki waa kibraydu anigu barbatoogiasaan ay ficilku hayo ninkii baaba kula dhaqaa mid samaroona halka kasoo boodi hadda waa samaroon kii baan isqabsano kii marexaan ba wayla kii samaroon ba wuxuu ku leeyay maanoo samaroon siciida ayaad maanta hargeysada kula hadlaysa wadna hargeysa goorma samaroon ku yeelan meeshan nimankii cida gala iyo habar wan iyo meesha toogi jiray meeye arab iyo yaanna qaxooti waa noo dhawan baan soo dejinay maanoo hargeysa joogo samaroon siciida ayaad sidaa ila hadlaysa ku leeyay fucking hell ya anyway tobigeedii socdaan umaleynaya tobigeedii ka baxdala maaha laakiin naagti dhalaysa iyo tii aan dhalaynba yalla soo dhoofini fiisayaashiina haysta minaana hawdini fiis kuwan dabadda joogana nin walaba naagtaad iyo caruurtaada khiyaame iyo dalkii geed dabada baasboorka ka jexjex rag badanoo geeyaan arkay wallaahi oo baasboorada ka jexjexay war dumarkan erya kaxeeya dalkii geed iyo caruurta niyo inanta yara ku dhala taalkan warbaha aqoon iyo waxba ma laha inanta xaggii joogtaana ficil iyo dhiig badeen ya dadkeenina dunya laynayo dumarkaasaa waalay dumarkaasaa waalay wallahi billahi talla badeecadda wadeecadda dalkina badeecad meelan bay geeyeen oo dadkiibay kharibeenba kii dhooftaa labaatan badeecadood bay sii qaada soo qabsada